علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دوا دوارك صباح نمي علن سيد ميديا وصباح نمس بدي أخذ بحساسي أي نصو سعود فضلا نلا جوك حق حساسي بوليس كصوماليا أو شاعي إلا صوبت بادية تليا عيدن كبوليس كصوماليا جنرال حجار أو قوب تقرح حالي لوار كسو نايس لمركاسنا سيدر غيهاي كقبت بادي بوليس كايا صوقري تليها او غوب تقرح كسوغنا ايي سو بدبادين عيدمدا سيدا غاركا او توبارن كدب ويركي عاوا لغو قاداي ليدو انت كلا الله كبدباديو ايي كوسو قورين بوغا قيبتا لا دغالنكا مقادرات كيسي اي ديدا بوليسكا سي كاستوا هااتاي وير علوس ايا هلكاسي لغو قاداي وركا قار ايا وهاي شيغيان ماركي او هلكاسي كدقاقاي ان لا سو ويراي حسا هااتاي خليبانو اي سياسيين بدن ايا كوسوغنا دد بدن ايا هلكاسي كودينتاي سيدا وركي اوغو دنبياي شيغيان سيدا اي اوغاتي علن سيدا ميديا وها هوتيل كلا ويراي كاسوداي شير اي اسوغو يمادين سياسيين تبيشا دول مهانته iyo mas'uuliyiinta ku metesha dawladda federaalka Soomaaliya ugu yaraan 10 xilliban oo beesha dulmahante ka soo jeeda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo siyaasiyiin uu ku jiro hoggaamiyihii hore ee maamulka qaatuma state Maxamed Yuusuf Jaamac Indashel oo ka soo wada jeeda beesha dulmahante ayaa ku shirsanaa hoteelkaasi sida ay calan sida media u xaqiijiyeen xubna kamid ah mas'uuliyiintaasi waxa la soo badbaadiyay inta badan dadkii ku shiray hoteelka ee beesha dulmahante u badnaa qaraha gaariga loo adeegsaday oo lagu dhuftay afafka hore ee hoteelka oo lagu magacaabo Beskatore ayaa ku bilaawday weerarkani wuxuuna hoteelkaasi ku yaalaa inta u dhaxeysa Hotel Beach View iyo Ocean View ee heebta Lido adeega gurmadka degdeg ah ee Amin Ambalas ayaa warbaahinta u xaqiijisay dimashada lix qof iyo dhaawacyo tiro kale intaas ka badan waxaana wali gudaha hoteelkaasi in muddo ay ku dagaalamayay ragii halkaasi soo weeraray hase ahaatee markii dambe ayaa laga xoreeyay dadka ku dhaawacmay weerarkani waxaa kamid ahay taliyaha ciidamada birimadka ee booliska Soomaaliya General Siyaad waxaana la soo badbaadiyay dad siyaasiin u badan isla markaasina halkaasi joogay si kastaba ha ahaatee hoteelkani waa u cusba isla markaasina waxaa macquul ahay inuu canshuurta Al-Shabaab dhiibi waayo isla markaasina sidaasi lagu soo weeraray hase ahaatee waxaa isweydiin mudan in xeebta Liido ee rag hubeysan ama gaari qarax sida uu soo galo waxaana la og yahay inaan loo ongaleen gawaarida shacabka ah ay wataan in ay gudaha u soo galaan xeebta Liido ama aagga ay u badan yihiin hoteelada magaalada Muqdisho xeebta Liido farweyn ayaa ku godan arintaasi dhinaca kale qoorqoor iyo guud laabe oo ku loolamaya hal kursi waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen sanataro ka tirsan aqalka sare oo laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug sida ay ogaatay warbaahinta kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd in sanatarada Galmudug ay ka codsadaan kuwa Hirshabeelle in sanatar Cabdi Xakiim Macalin Axmed looga tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu kula tartamayo musharax ka soo jeeda Hirshabeelle gaar ahaan Beelweynta Xawaadle kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isku haysta sanatar Cali Shacbaan Ibraahim oo laga soo doortay Hirshabeelle iyo sanatar Cabdi Xakiim Macalin Axmed oo isagana laga soo doortay Galmudug ahna Beelweynta Habargidir madaxweynayaasha labada maamul goboleed ayaa la soo warinayaa inay kala taageersan yihiin labada musharax ayada oo mid walba uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu kursigaasi ku heli lahaa qof ka soo jeeda deegaankiisa xogta aan helnay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in sanataradii ka socday Hirshabeelle ay diideen inay ka tanaasulaan kursigaasi isla markaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la tartamo oo qofkii guuleysta uu helo dooda u weyn ee ay qabaan xubnaha Hirshabeelle ayaa ah in kursigaani oo ay wadaagaan beelo ka soo jeeda labada maamul aysan hadda sax ahayn in mar kale uu dhankeeda jirsado Galmudug maadaama 5 sano ee la soo dhaafay uu ku fadhiyay sanatar laga soo doortay deegaanada Galmudug hase ahaatee shirkii waa lagu kala tagay waxaana lagu ballamay inuu qof walba codkiisa dhacsaday isla markaasina hoolka doorashada laysugu yimaado fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ee rais wasaare maxamed xuseen rooble oo birida dhulka ugu dhuftay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina guul taariikh ah caawa ilaa maanta ka gaaray arrimaha doorashooyinka haddaba yaa ku soo baxay doorashadii 8 kursi ee maanta ka dhacday ceelwaaq isla markaasina doorashadii ayaa la dadejiyey isla markaasina shahaadadii ayaa degdeg loo siiyey waxaana ninka koobaad uu noqday wasiirka garabka u ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa wasiirka waxbarashada halka maanta madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu ku baaqay in la joojiyo hase ahaatee waxa uu noqday nin iska hadlay aanan warkiisa la dhageysan
guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka kursiga 119 oo ah kii ugu horeeyay ee doorashadiisa la qabtay ayaa waxa ku guuleystay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji oo kursigaani horey ugu fadhiyay kadib markii uu tanaasulay musharaxi kale ee la tartami lahaa kaas oo lagu magacaabo Cabdi Casiis Cabdullaahi Ibraahim wasiir Cabdullaahi oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay kursigii ugu horeeyay mudane Faarax Macallin Bishaar iyo mudane Xasan Aadan Xasan ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay hob 216 waxaana ku guuleystay kursigan mudane Xilibaan Faarax Macallin Bishaar dhinaca kale isla durbadiiba waxaa shahaadada la siiyay musharaxiintii maanta halkaasi ku guuleystay waxaa shahaadada xilibaanimo ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qaatay mudanayaasha kala ah kuwa Cabdullaahi Abuukar Haaji Carab 119 Professor Cabdi Ismaaciil Samatar Xasan Budul Cali Jaamac Taqal Cabaas waxaa xusid mudan in guddiga fiid ee go'aamiyey in la siiyo shahaadada xilibaan kasta oo maraya habraac doorashada lana soo doortay iyada oo aan muddo loo qaban si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka baarlamaanka bulshada Soomaaliyeedna ay u hesho matalaad dhab ahay dhinaca kale Axmed Madoobe oo warka soo saaray doorashada ka bilaabatay Ceelwaaq madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo galabta gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka bilaabatay magaaladaasi halkaasi oo lagu doortay ilaa 8 xilibaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in qorshihiisa koobaad uu yahay in Gedo aysan ka harin doorashooyinka dalka ka socda sidaas daraaddeed uu maanta u tagay Ceelwaaq oo loo wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka reer Ceelwaaq u ballan qaaday mashaariic horumarineed oo ay heli doonaan markii lasoo gabagabeeyo doorashada 16 kursi ee gobolka Gedo ballanqaadka uu Axmed Madoobe u sameeyey Ceelwaaq waxaa sidoo kale ka mid ahaa in gola deegaan si degdeg ah loogu dhisi doono degmadaasi uu keligeed ka maamulo gobolka Gedo si maamul shacabku soo doortay ay halkaasi u helaan madaxweynaha Jubbaland ayaa galabta markii uu gaaray Ceelwaaq wuxuu horey ka dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo si casri ah loo dhisi doono sida uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inay diyaar tahay lacagta dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq isla markaasina dhowaan la xayeysiin doono qandaraaska dhismaha garoonkaasi dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq iyo doorasho kale ee xubno ka tirsan guddiga doorashada ay ka bilaabeen Garbaharay wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddiga kumeelgaarka ahi ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17 September 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixdeen 1 October 2020 iyo 27 May 2020 qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ahay xildhibaanada lagu doortay hab waafaqsan heshiiskii 17 September ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Farmaajo ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17 September iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran isagoo faray inay degdeg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ahi ee ku asteysan Garbaharay hase ahaatee warkan uu soo saaray Farmaajo waxa uu noqday war dhagta la geliyey isla markaasina dhagta kale ka baxay hase ahaatee cid isku imaanaysa ma jirto 8 qofood ee maanta la doortay ayaa qaar ka mid ah durbadiiba shahaadada la siiyey kuwa kale ee biri la dooran doono horey ayaa laga siinayaa Farmaajo waxa uu noqday waa jooga ee leema jeedamiya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.